بارا الشيخ عبد الله بنغلاديش وحو كميد يحي هل ابوردا اما ابوانا دا سوماليات اي مناسبة دا سيكا قيب غلي وحو كهل لاي ساقنا دان كيسا سوغان تا يو سيدا دادكا سومالي دا اي مهيم اوغو تاهاي يو سيدا لوغو عبري كرو مرول با وعيغ جرا دادكنا اي لغا مارمان او تاهاي ان اي كفا ايديستان سوغان تا قيب هيدا كالدوان وانين مهد علينا يا شغادي ورخب بانده سواغ باتن كنتي انيغا كبر اهان مدل نكي بساكا وين باليري وحانا ها دادكي كو بارتي افكا سوماليغا وليو تمان كلاس كو سو بارتي سوماليغا وحا تاس فضل لغيدا اي شرفتي دقون نغونا يا رقا هلكان اي فاديامان تا اي شريف عيدروس يو كدار اي كمدهين شريف سال عيدروس يو كدار اي كمدهين رقا سا مارتي وفضل لغون نغونا يا هدي ان انيغو مركا ان الهدو وادو الى الگودي كرتا wixii ayaga ay qabteen waxaan hal waxaan isku dayay in ka soo joornaalada dalka wax badan ka soo baxayeen wax badan ku qoray haddana qaar ka mid ah aan wax ku qoray si tabaruc ah aan u gaarsiiyo magaaladeeda xogdoon baa ka mid ah waxaan ma balaagno fadhiyo marqaati ka noqon kara inaan magaaladeedu soo gudbiyo qalin aan soo saaray bishii hal mar oo afka Soomaali ku soo baxay dhinaca hal abuurka ilaa markaan dugsi dhex dhiganayay inaan wax abuuro waxay gaarsiiyay iyadana afkii aan wax ku soo bartay ayaa sabab u ah sida walaashin dahabo gabaygii ay tirinaysay oo Ismaaciil Mire 1913kii xilligaas muddadaas fog gabaygaas soo jiray oo kale ee gabayka kale la mid ah marka waxaan dhihi lahaa afkeenu dhaqangal weeye dagaalkii geedka weeye hadaaqa dhashayna weeye hooyada dheeldheelinteeda dhalaan habideeda weeye afkeenu dhaqangal weeye dhismaha jiirtii laftiisa dhuddiyo dulucdiisa hoose wuxuu ku dhawaanayaa ratiga dhaankaasigiisa oo markii dhoomaha la saaro haduu dheeliye ridaaye afkeenu dhaqangal weeye inuu dhumo waxa u diida gabayga ku dhawaaqidiisa suugaanta waa dheemanteena marba hadii gabaygii liir waa kaydkii sida hadda 1913kii ilaa maanta muddo dheer baa u dhaxay marka bangiga afka uu lahaa ayaa gabayga ama suugaanta la dhigi karaa haddii aan mar kale aan dib u laaxdo maadaama ay maanta tahay maalinta xuska afka hooyo inuu afka hooyo afku inuu af hooyo yahay maxaa caddayn kara waxaa caddayn kara hooyada dheeldheelinteeda dhalaan habideeda waxay leedahay markay canugeeda u heysayso ayaa dilay oo dagaalay ayaa duur kulul ku jahay ninkii dilay oo dagaalay asaan diin u direynin asaan dunyo u direynin dagaal baa naga dhexeeya hooyadu waxay leedahay marka laba walaxaad waa lagu dili karaa adduunya iyo dhaqideeda iyo dunyo iyo la jeclo canugeyga waa lagu dili karaa waxaa kaloo lagu dili karaa canugeyga macalinkiisa diinka u dhigaya qur-aanka u dhigayana wuu dili karaa labada waqtiba waa la dili karaa si kale oo lagu dili kara male waan dagaal baa naga dhexeeya qofkii dili hooyadu waxay leedahay sidii bilan oo bil dhalatay bil iyo dayax markaan kala fiirino kristantii u yaqaanaan umalayna ama hilaal luuqadaha kale markaa fiirso marka bil haddii la yidhaa markay dhalato oy soo baxdo ay tahay bishaas iyo dayax intuusan gaarin canuga koritaankii ay korinaysay kasoo bilaabaysaa hooyadu waxay leedahay sidii bilan oo bil dhalatay ilaa dayax uu ka gaaro sidii biyo loo haraaday sidii burcad loo basaasay sidii barax maalin geedi bilow loo baahan oo waa bogeyga qaboojiyo waa sidaasay hooyadu leedahay marka ereyada meesha ku jira afka hooyada isticmaalaysa waxaa ku jira afmaldaha erey loo yaqaano ekeeyo afka soomaaliga muhiim ah waa ereyga sida ama sidii oo ay ugu ekeysiinayso hooyadaasu canuga inuu la mid yahay canugeedu sidii barax maalin geedii caano iyo biyo la isku daray oo baad iyo biyoba noqon kara ama sidii biyo loo haraaday ee la ooman yahay qofkii ku oongooyey ama waxay la mid tahay canugiisu iyada oo ma aragtay loo baahan yahay mar kasta in loo baahan yahay sidaasay marka ay hooyadu muujinaysaa aan ka soo gudbo markii aan kornoor weynaanay marka waxaan xaq u yeelanay afkiina nalagu soo barbaariyey aabayaashii iyo guddigii iyo macallimiinteenni markayna tuseen inaan annaguna wax urinno oo aan wax alifno oo aan bulshada wax qiimo leh annaguna uga tagno bulshaduna xaq bay nagu leedahay annaguna inaan meeshaan oo kale aan maanta ka sheegno xaq baan ugu yeelanay inkastoo sugaanta anigaan curiyey ay aada u badan tahay waxaan ugu talagalay inaan ku soo buuxiyo ama aan ku aruuriyo buug aan qori doono ilaahay haduu yidhaahdo oo la yidhaahdo magaabo aan u bixiyey
oo soobix doona hadii aan ilaado oo hees kamida heesaha aniga aan sameeyay oo ilaa gaaraya inta toban konton ka badan ilaa muuqaal inta ana shan iyo toban ay gaarayso oo ilaa telefishinka qaranka ayagoo muuqaal ay jiraan u haysto marka heesaha waxaa ka mid ah hees caan ah oo la yidhaaha baro afkaaga waxaan u maleya idaacadaha dhan inay badanaa isticmaalaan ama ay haystaan heesaha baro afkaaga aniga markaan samaynayay barnaamij idaacaddii banaadir shan iyo toban daqiiqo soconayay oo baro afkaaga la yidhaaha ayaan ka sameeyey oon markaan arkay ilmo badan oo dibadaha ka soo noqonaya ilaa haddaana waxaa jira iskuullada in ilmo badan oon afka soomaaliga aqoona ay kasoo buuxsamayaan oo dibada laga soo cesho oo ay noqonaysa inaad ingiliish wax ugu sharxaado haddaad ingiliishkii taqaana ama carabigii way kuu suurtoobaysaa inaad canugi wax fahansiiso laakiin markuu asaga uu ingiliishkii uu faqiir ka yahay matalan ama luuqaddii carabiga waxay noqonaysaa haddii uu netherland ka yimid ama uu ka yimid denmark uu ka yimid in dhibaato aad kala kulanto inaad eray fahansiiso sidaa daraaddeed ayaan heestan waxaan ka soo bilaabay baro afkaaga waqtigaas fog inaan dadku baraarujiyo wayna ku mahadsan yihiin idaacadaha inay wada qaataan wayna u fasaxan yihiin inkastoo heesta koorihii u horreeyey ay tahay oo heestii oo dhammaystiran ay ahayn aashikin cilmi xaashi baa qaada gabadhan qaada heesta wariyaha xaq dhowr ayaa qaada heestii oo dhammaystiran maa laakiin waa heesta kooraskii u ahay isir aan barax lahayn ayaynu ka beerannahay waxaan nahay beel carabeed bahdeedu soomaali tahay bilaash laysagama hadle ogaal baan kuugu baaqee ha bilin luqadaha kaleoo ha baylihin middaadee baro afkaaga bilow ingaada buubsii qoraalka akhriska buugga bayaan umeri ba'ta jaaxa qaada raasa shaadha caaga faqadka lamana wahaya xuruuftaas alifbeetada alifba'da ka bilaabata ayay heesu kooras u ahaa oo ah meesha ugu horeysa ee laga bilaabi kara af soomaaliga oo ah xarfihiisa shibanaha sidoo kale beydka labaad beeraho aan qodaniyo bar xoolaadoo aan raacaniyo beeraha badaheennaan kalluun kala soo baxnaa oo bulshadeenna soomaaliyeed baryadu ceeb ay ku tahay sugaanta aan ku baahino dhaqsaba aan baraarugna baro afkaaga bilowin gaada boobsii qoraalka akhriska buugga bayaan umeri waa heesiyo dhammaystiran qaataas waxaa marka ay muhiimaddu tahay marka heestaas oon u hibaynay dhammaan ummadda soomaaliyeed in mar kastaba ay ogaadaan in bari afkooda ay bartaan ilmaha la baro oo hoos laga soo barbaariyaa inay tahay wax biyokama dhibcaan ah ama ay tahay wax waajib ah qof kasta waajib ka saaran ah inaad afkaaga baarto daraaraadiisaana inay tahay wax adiga lagaaga baahan yahay markaad gaar ahaan mutacallim noqoto tusaale ahaan aniga saan usii daba socday soomaaliga wuxuu i gaarsiiyey haddii gabar la furo garo baa layidhi wiil hadduu gabadhii furo ilaa luuqadaha kale ku jira muxuu xaq u yeelana in la yidhaahdo loogu yaro ere kooban aada bay u dhib badnaanaysaa markaasa waxaan yidhi kaale garoob ama gabadhii ga-dii laga soo qaatay oo xarafka u dambeeyay oob loogu daray waa haddana marka haddaad adiguna wiil wa-dii ka soo qaadato oo xarafka u dambeysa alla-ada aad oob ugu darto oo tiraahdo wiilob maya saan u daba socday markii dambe waxay gaarisay inaan dadka weydiiyo warnimayo sayidan la tahay saan baafin ugu jiray inaan markii dambe wiil u yidhahdo kaalay adiga haddii ficilkaba la siiyey sida luuqadaha kale darawalka wade ama ay u yidhahdaan darayfar oo kale haddaan isticmaalnoo nidhaahdo isagana garoobii kii gabadha garoobka ka dhigay ayadana waa sooma fiicnaan lahayn marka inaad adigii daba socotid markaad weynaatid ood soo korto inaad afkaagii daba socoto oo uu xanuun kugu hayo oo meesha ku damqato ku balbasho waa wax lagama maarmaan ah mar kastana sababtoo ah waa dhaxal wuxuu waa dhaqan dhaqankana waxaa waaye af iyo agab buu ka kooban yahay afka wax dhan oo kasta waxay ka kooban yihiin af iyo agab dhaqanku marka ilmihii maxaan u sheegi doonaa marka anigu nin weyn oo lixdan jir toddobaatan jir noqdo micyaalka xaafaddan iska ahan aniga waa maya waa in wax lagala haro waa inaan dadki wax u gudbiyo waa inaan qiimo lahaado sida raggii horeba ay qiimo lahaayeen kadaro oo kale iyo maaragtay sharif saale iyo dad wax ay noogaga tegin oo waxaan qoran ama waxaa duuban ama aan annaguna berrinta wax la mid ah aan usoo saarno doctor xuseen sheekh axmed kadare oo isagana ka mid ahaa dadkii wax ka qoray farta soomaaliga ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray qoraalka farta soomaaliga waxaan idinku salaamayaa qorayaashi afka aas-aasayaashi shanta ahaay oo kulligood aakhira ilaahay jannada hau ka waraabiya dhintay kulligood yaana dhihin anaa nool marka
شنتاس موسى جلال ياسين عثمان كيردي بروفيسور لكن مركز دغالة دمالين وحيث صور نقضة وقسوي ماد وميشي أول أي جوكتها دانا كسير وضا أيا إلا حدر للأي انت عمل جيدا دول مرقود رجي هل جنتاس رجانك وضع هاي واستدرجوكي تعتمد شريف صالح او مكي افكا هل قرالي رجي بدون مياشة روما قعود وروما قعود وري وحوي نقط انا ومرتا حروفتا اباب الكيدي ان استعمال افق ان لقره هي قصه قلنا الباب قدمنا أفك قرال كيسي ضدكي ستاقي أو ضدكي إني بران ستاقي والله هساري أنا هين وعنا ولبنا وشريف صالح مخاتي كيها ما كنا نيري أفك فرق السماية ما له شيء كرتين كعان كا أشيء يا مارك فرط الاستعمال إذا كنا سمعي أفضل قدر وقت إلى من ترجع مارك في مسيرة هو تيارش
waxa dhab ah naga qabsaday hadaan far sheegi karin waxaan afkaseena qoreynaa waa isdani rag waa tashadaa waxaa la yidhi wixii aan isla maqaan aan wax ku qorno hadhowna wixii la isla qaato ayaa farta lagu qori doonaa hadday taan doorano noqotana waa nabad haddii aysan noqona tii la doorto ayaa waata meelihii lasoo maray iyo muranku inta meeleedood uu taabtay iyo raggaas iyo tiradoodii waa badnaayeen laakiin guddigii af soomaaliga ee dowladdu magacaawday ayaa xilka guud saaray shariif saalaxa guddoomiye u ahaay kadibna rag kaloo badanaa guddoomiyenimada soo maray taariikhda marka hadda taagan af soomaaliga qoraalkiisa waxaan uga mahad celinaynaa raggii bilowga ka shaqeeyey oo tiradooda iyo yaqaan wixii ay qabteen intaba. ugu dambeyntii waxaa wadajir khudbado uga jeeday munaasabadda xildhibaan cabdixaashi cabdulaahi guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya xildhibaan maxamed cumar dalxa labaduna waxay ka mahad celinayaan sida naadiga halabuurka iyo qalimaalka soomaaliyeed ugu dadaalay sidii loo xoojin lahaa islamarkaana loo baahin lahaa afka hooyo. maanta ka mid noqday afafka adduunka ee qoran ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. adduunka waxaa laga wada siman yahay waxa dadka isku qiimeeyaan inay kow ay ka tahay afka. haddaadan adiga aadan lahayn af lagugu yaqaano iyo dhaqan lagugu yaqaano waxaad tahay nin shakhsiyadiisa majhuul ah ama aan la garanayn meel uu ka soo jeedo iyo waxa uu yahay qofkaasi, sababtoo ah haddii maanta nin aadan garanaynin haddii agtaada uu ku hadlo ama laba qofood iyagoo ah luqad ay markaasi ayaga isku yaqaanaan ay adeegsadaan waxaa laga yaabaa dadkaasi haddaadan magacyadooda garanaynin inaad garatid meesha ay ka soo jeedaan iyo afka ay ku hadlayaan. mathalan haddaan idhaahdo mathalan afafkan waddamada deriska nala ah kaba soo qaad inuu nin yidhaahdo khabaryaaku ma artay, ninkii kalena mazuurisaana markuu ugu jawaabo isla markii waxaad leedahay wallahi kuwan waa sawaaxili ya. laakiin marka adiga dhinaca kale adiga aad aragtid nin kale islaam aragtay dhinaciisa kale intuu asoo u yeerayo ama gabar ama uu leeda nay intuu yidhaahdo wallahi waxaad leedahay ninkani waa itoobiyaan ya. marka waxa waaye haddii sidaas oo kale adigoo yaaban oo indhaha taagtaagayo mid kale iyo laba kale agtaad intay soo maraan ay yidhaahdaan maaragtay waryaha iska waran waxaa laga yaabaa shucuurkaagi xataa aad dad soomaali tahay inuu isla markii isbedelo ay tahay allay leh dadkaagi waa kuwan yaanaa tiraan waxa kuugu xerayo sumad ma aha ay ku taallo balse laakiin afka oo adiga aad leedahay iyagana ay ku hadlayaan ayaa number one waxaa isku xirmay dareenkiini waxaa laga yaabaa isla markii inaad u janjeersato kii kuu jallahaa iyo kii nay lahaa labadaba inaad adiga aad ka sii leexatid dhinacaasi wax kastoo xataa ay yihiin aad naxariis u doonatid. marka waa marka uu leeyahay ninka maaragtay shaacirka carbeed alxayu xayun bilisaani
ninka nooli wuxuu ku nool yahay waa afkiisa faidaa ubiida minhu lisaana qad ubiid haddii laga baabi'iyo afka ninka asna waa nin baaba'ay marka afka qiimaha uu leeyahay runtii wax la soo koobi karo maaha runtii dadkii odayaasheenna ahaa ee maanta meeshaan maanta aan ka tilmaamayno ustaas shariif saalax iyo ustaas kadare ee aad baan runtii qiiroonaynaa marka ayaga aan aragno wixii ayaga ay soo geysteen iyo waxa ayaga ay soo galeen iyo wixii ummaddani ee dadaal iyo waxtar ee taariikhda maanta ay ku leeyihiin kolay maanta ee xildhibaankeenna ee murtida iyo madadaalada in muddo ah meesha ee af soomaali uu ku barbaaray uu yahay ay halkan ay fadhiyaan haddana marmarka qaar wixii ay mudnaayeen iyo meesha maanta annaga ee soomaali markaan nahay markaan fiirino iyo meesha ay taagan yihiin waa waxaan islahayn ma gartay marka laakiin waxa aan mar waliba aan u sheegaynaa inay taariikhda ay xusi doonto ayna kaga filan tahay gawaari gadguduudan iyo kuwa cascas iyo daaro dhaadheer iyo kuwa maaragtay ee aasi ka shidan iyo inta ayaga loo diyaarin lahaa ee halkaasi lagu ilaawi lahaa bilaa taariikh ay ahaan lahaayeen weligooda ha iska lugeeyaano boorka maaragtay magaalada baabuurta maraysa ha ku dhaco laakiin taariikhda ayaad ku weyn tihiin sidaasaad ummadda soomaaliyeed ogaanaysiin inay mar waliba jiilba jiilka ku yimaadana idin xusi doono ama kii waxbarasho idinku xusa iyo kii murti idinku xusaba marka markaan hordhacaasi aan ka imaado runtii af soomaaliga qiimaha uu leeyahay sidaasuu asigana laftirkiisa ay ku xiran tahay dadkii maanta ee sidaa maanta usoo halgamay ee usoo rafaaday wax badan ee runtii maanta aan tabayno inay meesha ay ka maqan yihiin ayuu isagana sidaas af soomaaliga runtii ayuu u maqan yahay maanta ma jirto waddanka waad og tihiin wax allaala wixii ka dambeeyey akademiyadii ee taagnayd ee xilligaasi xoogaa yar la ururiyey iyo ardadii jaamacadaha waxbarasho iyo manaahiijta xoogaaga yar ee wax la sii qorqoray intiina garasho darro ayaa waxaa la raaciyey caradii loo qabay kacaankii waxaaba loo maleeyey inuu iska lahaa odaygii dhintay waxaasoo dhanna waxaa laga dabageeyey odaygii siyaad fakahaada marka waxayba noqotayba af soomaalii asaga xilligiisa uu soo degay oo dadaal laftirkiisa in maanta lagu xusuusta uu mudan yahay maxaa yeelay dowladda xilligaasi jirtay in la sheego waa xaq wixii iyada ay qabatayna qeyb ay ka tahay oo waxa lagu xusuusan kari ka mid tahay laakiin ma ahayn in af soomaaligii iyo wixii dadaal laga maray iyo wixii qoraallo ahaa iyo wixii kansi noo yiila ee keed ahaa in la daba dhigo oo caleenta shaah lagu duubto ama la gubo ama wixii research ahaa ee akademiyada noo yiilay ama wax allaala wixii muyuusiumka noo yiilay ama wax allaala wixii cajalada ahaa ee noo yiilay aan laakiin qoraal ma jiri karo af la'aan. Tusaale fiican waxay noo ah afka soomaaligu kumaan kumsan u jiray, laakiin wixii ka horreeyey 72-dii ma qornay. Waxaan ognahay adduunkan yacni af soomaaligu muxuu u qormi waayey, kadare ayaa si fiican inoogu faahfaahiyey sababto waxa weeye xuruuf gaara oo aynu lahayn oo lagu qoriyey ma jirin. Xuruufta adduunkan ka jirtaana waa afar ee ilaa maanta adduunkan uu isticmaalo waa laatiinka, oo adduunka intiisa badani isticmaalaan iyadoo ay qolo waliba u samaysato higaad afkooda ku habboon oo xuruufta ay higaadooda ku fadhiisanayaan. Waxaa labaa oo ku xiga waa Chinese-ka, xuruufta China oo Southeast Asia laga isticmaalo, iyaguna kulli qolo waliba xuruufta afkooda ayay higaad ugu samaysanayaan. Ta saddexaad waa af Carabiga oo Bariga Dhexe iyo dalalka Muslimkii ay isticmaalaan, oo aan filayo inay yuhuuddu afka yuhuudku inuu xuruufta ku qoran yahaan filayaa, laakiin ma ii sugna. Laakiin dalal fara badan oo Islaama ayaa xuruufta qaatay. Af soomaaligu marka wuxuu ku jiray sidii uu abwaanka dare inoo sheegay, xuruufta laysku haystay oy cid waliba lahayd
وحن قادنا إنا أما اللاتين أما وحن قادنا إنا حروف عربية أب صوماليكو وحو قرمي تدواتني اللبدي وحن لا يهي آنكو قرن مركز إنوغو هرئيسي إنوغونا أب صوماليكا قرال كيسا أيا إنوغو هرئي قرن نمو سبب تنو حوي أف عربي يا أف تلياني يا أف إنجليز بين استعمال جرني قرال كور أو أي نكوشة غيسان جرني مركا تدواتني يلا بدي أنا جو كم هاد علينا يا دولة دي كعانكا إيه وهو جامين إيه جال محمد سياد برة إيوه قرياش إن هاد أي نقل جوجان لبدن قف أيان آدي آد وكم هاد علينا ومدى الصوماليات وحان سليها بين آدمكو تاريخ ديس أما حماتو أما حصماتو ويستعمالا وحان أركيا هدا وولي ببارلمان كان كجرا وان بين عين يعني وحاوي كوي يلوا تنسانو وتاريخ أمداني آيلا هيد والا اسكتورا هدا يحميد يا هدا يسميد وحان سليها إنه قرع هين و أي تهي دلنيرة الصوماليات إلا برو تاريخ داس إنتي في عنان تهدو أي هيد إيو إنتي حمان تهدو أي هيد با سيئو قادان و إيو برطان تاسو آمد وحان هدى بروفسر كدري يعني دقن كالصوماليات يعني سيدا و يعني لوكال ولكا وعيد هدان حون شدشد مشكلة إن هاي صدا واحد طاي وعيد هدان حون شدشد حدن حيته رديسة كان عحيد لقبيرو حار مص أو لقو بعده تودي كحرنين نبدي كحرنين حاجة وين فلان طاي حجة مارا لاين وحويه إنك وحى إن هاي صدا وحويه ما استعماله إنه ورهرتا دبتا إن هاي صدا محي طاي ريه هبل بلغو أردية ريه هبل وحيسو يمجرو صوماليه سياسي قدن تير لي أيا ريه هبل استعماله والله بونا ورو هين ميلي كوب أختي أيان إيا ميلي كوب دمان أيان معوي لن اللورين جري عثمان هذا قفكي إل دير با دادك أغو أيان ترن وحان للا أركين با إساق ونو موغدا أهي أه مسكح ذا اللي قابروني مسكح ذا إنه كابروني وريي إنه كابروني مسكح ذا هدان مسكح ذا كابروني وحالي على وحي إنه قصن كرنا مجر وحي إنه نقن كرنا مجر وحان هو داد كان مددير بما أنت فردي وحان إسليه هاي هيدا بين قارهان أقا آدي آدبان وقم هاد علينا إياه inay isu keen keento gudaan inta ayaa ku soo gabagabeenayna barnaamijkeeni aan ku eegaynay munaasabada xuska maalinta afka hooyo oo ku beegan 20 November waxana lagu qabtay magaalada Muqdisho inta barnaamijkan lamid ku kulmi doono dhamaanteen oo isku duubana waxa ku dhaafayna sida ay nabadgelyo